bal markana waxaan aadeynaa dalka Mareykanka in Haan Cumar oo ka soo jeeda jaaliyadda Soomaaliya dalka Mareykanka ayaa ku guuleysatay doorasho ay ka gashay xisbigeeda. Doorashadaasi dabcan waxay ahayd doorasho lagu tartamay kursiga xildhibaanimada ee aqalka wakiilada ee dalka Mareykanka oo la doonayay bisha November. Dalka Mareykanka guud ahaan doorashada ka dhici doonta inay ku matasho xisbiga Dimuqraadiga oo iyadu ay ka mid tahay. Ilhaan Cumar ayaa ku guuleysatay doorashadaasi, waxayna loolan adag kula jirtay siyaasiga lagu magacaabo Antonio Melton iyo weliba saddex musharax oo kale, kuwa oo dhammaantood u haqaltaagayay inay meesha ka saaraan Ilhaan Cumar. Taageerayaasha xisbiga ayaa mar kale Ilhaan xushay inay difaacato kursigeeda degmada Shanaad ee Minnesota markii la gaaro doorashada Mareykanka ka dhacaysa bisha November. Ilhaan ayaa guusheeda kadib waxay boggooda Twitterka ku soo qortay, gudaha Minnesota mar kasta waxaan ognahay in dad is-abaabulay ay ka adkaan karaan ama ay ka adkaadaan lacag la abaabulay, caawana dhaqdhaqaaqeennu guul keliya mausan soo hoyin. Waxaan kasbannay maamul isbeddel keenaya iyadoo ay jiraan dadaallo ay dad gobolka ka baxsan ugu jireen inay guuldarro nagu dhacdo. Mar kale ayaan taariikh dhignay iyadoo ay jiraan weeraro nagu socday, taageerayaasheennu way sii kordheen. Afar sano ee lasoo dhaafay waxay Ilhaan si weyn uga dhex muuqatay siyaasadda Mareykanka, iyadoo codkeeda ku muujinaysay sida ay uga soo horjeedo siyaasadda maamulka madaxweyne Donald Trump. Waxay noqotay gabadhii ugu horreysay ee Soomaaliya ka soo jeeda ee heerka gaadha, sidoo kalena waxay ka mid tahay haweenka muslimiinta ee Mareykanka midii ugu horreysay oo ku biirta Kongareeska dalka Mareykanka. Balse guushaasi ay gaartay ayaa ka dhigaysa in xisbiga Dimuqraadiga iyadu ka tirsan tahay ay mar labaad ku matasho loolanka weyn oo ay la geli doonaan xisbiga Jamhuuriga ee dalka Mareykanka doorashada la filayay inay November ka dhacdo. Waa tahay Cabdi, Ilhaan guusheeda maxaa la is oran karaa, waa ka dhigan tahay markaad eegto? Horta guusheeda waa very awesome. Okay, ana waxaan aaminsanahay in maaragtay Kongareska ay kusoo laaban doonto. Haddii aad fiirisid Ilhaan Cumar markii gudaha dalka Mareykanka, ayaa waxaa loo arkaa inay tahay gabar soo galooti ah, gabar muslim ah oo haddana maaragtay inta badan xabadka u dhigato Donald Trump. Ilama maaragtay uu Trump, you know, qofka madaxweynaha dalka hayo oo maaragtay Oval Office ka fadhiyo oo lagu tilmaamo leader of the free world, yacni hogaamiyaha maaragtay adduunka xorka ah, heer haddii uu gaaro in uu gabar Soomaaliyeed magaceeda uusan afkiisa maaragtay Omar is doing this, Omar, you know, bimacna waxa weeyaan dhibka iyo kadeedka ay ku hayso ayaa aad u culus, socod garta maha. Sidoo kale maaragtay waxaad moodaa dhallinyarada Mareykanka sibatan maaragtay kuwa iskoolada soo bogay oo deymaha lagu leeyahay Ilhaan Cumar waxaa weeye inta badan waxay aada u horseedaa sidii maaragtay deymahooda loo tirtiri lahaa oo maaragtay school loanska ahaa. Marka waxaad moodaa dhinacaasna waxoogaa very popular ayay ku tahay. Marka anigu koley hadalkana siday u dhigtay lacaga fara badan ayaa la ii adeegsaday in meesha la iga saaro, in qarka la iga tuuro, laakiin way noqon weysay. Haddana maybe also maaragtay mar uu Trump Minnesota ku sugnaa uu yiri siday waan qaadan la ahay qof noocan maaragtay reer Minnesota inaad soo doorataan. Markay moogtay qofka moogtay propagandaga markaad ku badisid, qofka degan wuxuu isleeyahay kaal horta ninkan gabadhan muxuu u neceb yahay, gabadhan ayaa laga yaabaa taariikhdiisa inuu dib ugu noqdo, gabadhan ayaa laga yaabaa inuu yacni si gaar ahaan ama si gaar ahaan sida maaragtay ay isu maamusho iyo sida maaragtay aqalka Kongareska markay ku jirto waxyaabaha ay ku hadasho, waxyaabaha ay soo bandhigto. You know, okay, Trump gabadhan ilen wuxuu ugu necebi wuxuu u necebyahay because hadalka maaragtay yani hadal toosan iyo sida maaragtay aqalka waxyaabaha ay soo bandhigto, you know, hadasho waxyaabaha Trump gabadhan ilen wuxuu okay unecebi wuxuu unecebyahay maaragtay yani because hadalka yani hadal in lacag badan lagu bixiyey ololaheeda markii hore inta badan waxyaabaha ay ku mucaaraday waxa kamid ah bulshada Jewishka ah ee dalka Mareykanka degan, lacaga badan bay dabcan sheegtay hadda, laakiin
ترامب حالة دي كراس والله بشرة إلهان لفت يا ذو نحدين ما كنا قن كرتاه نحدين يوم ما رتي ورتها نحدين يوم كديد بيكون قن دونته أنا وحن أمي سنة يرون أهانتي إلهان عمر هدي كونغرس كمريكان كقصة ولا بطة وين قصة ولا بندونته إن شاء الله وحي آد أهور سيد دونته ما رتي إن مذحين ترامب دبعا ودع دونا إن ما رتي طلابة لقى قادو إن ما رتي محكمة لصو صارو isagoo maaragtay lagu eedeynayo dil maaragtay xasuuq inuu shacabka Mareykanka u geystay kaasi oo ka dhalanayo maaragtay habka uu maamulay ee cudurka COVID-19 marka kolay waxaan u maleynayaa Ilhan Umar oo ku soo noqotay maaragtay Congresska Mareykanka ee Donald Trumpna laga saaray Oval Office nightmare ayay ku noqon doontaa hadan su'aashu dambe ka weydiyo inta badan intaana doorashada guud ee November Mareykanka ay sameeyeen dabcan Ilhan waxay loolan la gali doontaan san filayo een xisbiga jamhuuriga loolan baa soo socda een loolanka intaana la gaarin maxay ka dhigan tahay in xisbiga dhexdiisa lafteeda ay noqoto qofka matali kara oo xisbiga u tartamaya ma horta kale kalsoonida loo qabo weeyaan oo maaragtay een shacabka Mareykanka oo ka soo jeedo xisbigaasi een kalsoonida loo qabo weeyaan and runta markaad u baahantidna hadii aad fiirisid this time round congressional marketing officer dealer fiirio senatorial officer dealer fiirio waxay u badan tahay democrats ka in a marketing goal win ay u soo hoyn doonto markii loo fiiriyo GOP yani government and grand and hisbigan marketing republican jamhuuriga haddaan inta kaga gudubno guusha weyn ay gaartay xildhibaanad Ilhan Umar oo ka soo jeeda jaaliyadda Soomaalida ee Minnesota